howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda maamul goboleedka galmudug ee magaalada dhuusamareeb ayaa si gaar ah waxa uu ahaa mid loogu beegsanayay guryaha iyo gaadiidka kala duwan ee magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud. ciidanka ayaa waxa ay bare kontarool oo dheeri ah ay ka samaysteen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada dhuusamareeb si ay u xaqiijiyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka kala duwan ee magaaladaasi, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen tiro dhallinyara kuwaasoo isticmaalaya noocyo kala duwan oo ka tirsan maandooriyaasha. Marka howlgalku soo ilaaday ayaa si wada jira, waxaa saxaafadda ula hadlay taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada dhuusamareeb Muumin Ciise Maxamuud iyo taliyaha howlgelinta qeybta booliiska gobolka galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug Nuur Cilmi Maxamed, waxayna sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid bartilmaameysanayay goobaha iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee magaaladaasi, islamarkaana xaqiijinay ammaanka magaalada dhuusamareeb si shacabku ay nabadgelyo ugu soomaan. Sidoo kalena waxay ciidanku sheegeen inay ku jiraan fuujignaan dheeraad ah oo dhinaca amniga ah. si gaara taliyaha booliiska ee degmada dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijinayaan ammaanka, islamarkaana ay gacan adag ula tegayaan cid walba oo loo arko inay qalqalgelin ku hayso nabadgelyada caasimada galmudug ee dhuusamareeb. Darna waxaa ka mid ah in lagu soo aruuriyo waxyaabaha ammaanka lidku ah sida maandooriyaha kale iyo hubka sharci darrada magaalada lagu haysto, taasoo ilaahay caawa noo fududeeyay inaan gacanta ku soo dhigno waxyaabaha ammaanka dhuuriya dad iska sarqaansan oo iska cabsan iyo hub sharci darrada magaalada dhacay baa magaalada geesida lagu haystay. intaas ilaahay caawa noo guuleeyay ayada dhibna ka dhacay in ilaahay noo suurtageliyay inaan si nabadgelya kusoo xareynay. ayagana waxay mari doonaan insha allah sharciga ayay mari doonaan. qof sharciga ka weyn ma lahan, sharciga umadda dhan u dhexeeya umadda lagu hagaa. ilaahay idinkiisan waxaa rajeeya inaan si wanaagsan inaan sharciga u marsiino. waxa alla wixii qalad ku keeno shacabka soomaalida oo xadgudub ah. annakana hariya waxaan usoo jeedeyna insha allah anii ciidamadii ciidanka meeshan joogo iyo taliyaha howlgallada gobolka dhan oo halkan caawa ila joogo waxaan leenahay famahsantiin. ma ka yeelayno dowladnimadu inaysan shaqayn, ma ka yeelayno ayaga rabitaankooda shaqsiga iyo waxa ayaga ay danaynayaanoo khaaska ahe meelay ku qatomaanay salku leeyihiin aan la aqoonin inay ayaga u shaqeeyaan ka aqbali mayno. nafteennaan u huraynaa, waa u soo jeednaa, har iyo habeenaan la dagaalamaynaa, mana ogolaan doono wax aan dowladnimada lid ku ah, nabadgelyada lid ku ah, bulshadeenna xasiloonidooda iyo degganaanshahooda lid ku ah mar walba inay meelahan ka hirgalaan ama ka shaqeeyaan marnaba ogolaan mayno. ciddii barnaamijkaas ku fikiraysana waxaan leenahay allah kaasoo aruuriyo, annagana waxaan u taagannaa mar walba inaan bulshada amnigeeda sugno. ayagana waxaan ka codsanaynaa bulshada caasimadda inay nala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ay la wadaagaan waxyaabaha ay dareemayaan culaysyada ee mar walba la soo gudboonaanayo inay ciidamada la wadaagaan, ciidanka iyo bulshadu ay si kala xiraan, ciidanka ay u furaadaan soo dhawaadaan. leenahay xerada in kugu dhow ama askariga in kugu dhow ama sarkaalka in kugu dhow waxa aad culaysaho dareemaysaan gaarsiiya. howlgalkan ayaa ku soo aaday xilli magaalada dhuusamareeb uu ka socdo diyaargarowga munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa, waxaana sidoo kale ciidamadu ay ku goodiyeen in ay gacan adag ay ku qabanayaan cid walba oo isku dayda qalqalgelin inay ku samayso ammaanka, kuwaas oo ah ay ka mid yihiin ama dadka loo hanjabayana waxaa ka mid a sida saraakiishu ay sheegeen dhallinyarada iyo dadyooga kale ee isticmaala maandooriyaasha iyo sidoo kale agabyada kale ee qalqalka lagu gelin kara ammaanka. culin dhacda c b a muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.